agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka dhirta iyo daaqa ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee dhowaan ay wasiirka wasaaraddaasi soo magacowday gobolka Saaxil. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska wasaaraddaasi horumarinta deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha isagu xilka ka sii degayay, isagoona ku soo dhaweeyay isuduwaha cusub. Agabkii xafiiska dhammaan ayaan ku wareejin doonaa oo sidan hoos ku qorana doonaa. Gaadhiga xafiiska oo tiyo tahay logosa ka gobolkan Saaxil uu ka kooban yahay 12 qof waxay ku qoran yihiin degmada Berbera, degmada Sheekh 5 qof baa ku qoran, degmada Madheera 4 qof baa ku qoran, degmada Godoweyn 10 baa ku qoran, iyo degmada Xagal oo 1 qof ku qoran yahay. Degmooyinka Laasciidle iyo Bulxaar wax shaqaale oo naga jooga ma jiraan. Kusimihii horeen bedelay oo Kiise ahaa. Kiise waa nin odaya oo nin ay mas-uuliyadiisu ka muuqato gobolka iyo intii uu hayay. Waan la shaqeyn doonaa, waan la tashan doonaa. Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ah maamulaha wasaaradda deegaanka ee degmada Sheekh ee ku soo dhawoow gobolka Saaxil gacmo fur. Waxaa lagu dhiibay oo istuwaasha kale oo dhan aad kaga duwan tahay. Waxaa la Soomaalida xitaa dumarku waa cawra bay ilaahdaan. Waxaa lagu dhiibay wax cawra ah, cawra lagu dhiibay. Oo ay maanta cid kastaaba aan cid dhaafay saabaanay jirin. Waxaa lagu dhiibay dhirteeni oo dab lagu ololinayo oo la gubayo oo dab ku socdo. Waxaa lagaa doonayaa oo lagugu soo xushay in isbeddel mugle aad ka samayso. Waxaanu tagnaa anaga iyo maayarka iyo guddi dhan meeshan la sadexo. Saddexda wasaaradoodba markaa waa ka cabanayeen oo cidnoo tiima jirtay lahaayeen deegaanka iyo xoolihii iyo beerihii, iyagaa madaxa isla galay cid u kala sheegta. Markaa saddexda isku duwe waxaan war maanta dambe soo saaracdaan idinku tago saddexda isku duwe israaco, bal tii beerahana beeraheedii halkay ku joogtay beera dambe lama sameynin. Waad wasaaradda hore soo saartay in beer cusub aan la sameyn, beeraha hore kuwii hore una haadaan kuwan cusubna inaga joojiya. Wasaaradda deegaanka ayaa gebagabadiina halkaasi ka hadlay isagoona xilkii u kala wareejiyay labadaasi isuduwe. Waxa aan in yar rabaa inaan iftiimiyo, qof sii dayn karaa qof dembi galay ma jiro, qof waxba ma sii daayo. Sharci baa qofka ama xidha ama sii daaya. Marka sharciga u gacan dhaafi mayno, wixii sharcigu qabto ee uu yidhaahdo sharcigaasu waan xidhay, way xidhnaanayaan gobolka iyo degmadan ay ku xidhnaanayaan, cid idinku imanaysaana ma jirto. Warqad haddaan soo qoro oo sharci darro ay tahay jeexjeexa, haddaan idinla soo hadlay sharci darro tahay jeexjeexa, ha aqbalina. Waayo haddaynu sharciga ku socon weyno, dee meel aynu ku soconnaa baan jiray. Maxamed Cigee, Telefishinka Caalamiga Sab TV, magaalada xeebeedda Berbera.